gabadhan aroosada ma ogo in saaxiibteeda ninkaan uu shukaansanay. Gabadhan kalena gabadha inuu ninkaan yahay ma ogo. Ninkana ma ogo laba gabar oo saaxiib ah inuu shukaansado oo mid ka mid ahna uu qaato u guursanay ma ogo. Lisma ogo. Cid walba cidda kale waxay ka qarisay sirta. Cid sir u sheegatay ma jiro. Maanta goobta, okay, gabadhan way naxday oo waxay nafteeda markay ka dhaadhicisay in saaxiibteeda ay qiyaantay. Istaagay ka dhacday. Dadkii isku imaadeen waxaa la yidhi gabadhan saakay oo dhan waxay diyaarinaysay hoolkii arooskay ku jirtay, shaqooyin badan ay qabatay, haddana bukiyeriga kuleyl badan ay qabtay, way daashay, suuxdinta ay suuxday, hooshii ka badatay, isbitaal la geeyay. Okay, arooskii la sii waday, gabadhii waa la guuriyay, markii gurigeeda la geeyay waxaa loo sheegay in saaxiibteeda xaalad ay ku sugan tahay ay mid caadi ahayn, kiin hadda ay bixinayaan aroosta ay bari isbitaal ku booqan doon. Gabadhii habeenkii arooskeeda iska gashay, subaxii saaxiibteeda isbitaalka ku booqatay. Saaxiib seetaa waa fiicanahay xaaladaada ka waran, maasha Allah. Uma sheegin wax cilad jirta, ilaa hadda wax sidaa la wada qarinaya uma sheegin. Waayee baxday isbitaalkii ku soo booqatay, xaaladeeday wareysatay, waxay tiri hadda waa roonahay alxamdulillah. Maxaa kugu dhaca saaxiib? May waa daalay daalkii iga batay saaxiib, waa mahadsan tahay aniga darteeda, wax badan u qabatay darteeda saan u noqotay, dhib ma lahay, tiri saaxiib. Maalmo kadib gabadhii isbitaalka laga soo bixiyey, gurigeeda la keenay, waxaa la gaaray toddobadii, kama soo qaybgelin markii toddobadii. Waxay dareentay saaxiibteeda oo caafimaad qabto, haddana toddobada aan ka soo qayb gelin. Dad badan ay warwarnay saaxiibtaada, qof iska aamusan ay noqotay, manaqaan wax ku dhacsay, waxaan uunsataba gabadhii si kale iska noqotay. Waa ogtihiin dumarka markii toddobadii waxbaa loo keenaa, waxbay diyaarsatay saaxiibteeda u qaaday. Waxay ku saaxiib, arooskaygu waa garab taagnayd, maxaa kugu dhacay oo toddobada way imaan weysay? Way qodqoday, ugu dambeyn waxay tiri, adigu waxay ahayd saaxiibteyda, laakiin ninka ku guursaday waa ninkii aniga ishukaansanay, adigana waa iga dulqaatay. Yaa waxaa la suuxday, ma dhibaatadaas ahaa, aniga iyo aamina baay, aniga saaxiibteeda tahay, walaashay tahay, aniga ma ogeyn ninkan inuu adigu shukaansado, adigana iima sheegin, anigana ninka aan shukaansado kuma sheegin. Arrintani waa arrin oo dhan kale ka dhacday oo aniga waxaa ugu talagalay ma aha. Haddana saa jeceshahan ku yeelayaa, waxaa u soo baxday labada gabar inuu wiilkan wada shukaansaday, laakiin gabar walba gabadha kale ay ogeyn. Okay, waxay tiri saaxiib, adigana ima khiyaanin, anigana kuma khiyaanin, laakiin anaga waxaan isku sheegi weyne sirteena hoose, qof walba wuxuu qarsaday sirtiisa, shalay waxaana wada shukaansadeen hal nin u ahaa, wiilkaana dembi kuma laho, labadeennaba inaan saaxiibnahay isagana ma oga. Marka saas darteeda abbaay, gurigaaga ha kuu dhaqnaado, gurigaaga ha iska burburinin. Laakiin talo waxaan dhiibaa gabar walba oo Soomaaliyeed, gabadha ee saaxiibta la tahay, ha u sheegto ama ha barto wiilka xiriirka la leedahay, si ayna u dhicin hadda aniga gabadha saaxiibtay ah ma oga in ninka aan shukaansanayay uu yahay ninka iyada ay shukaansato. Ninka maanta qabana ma ogo gabadha uu aroosay in saaxiibteeda uu shukaansan jiray. Saas darteeda waxaan leeyahay, markaa qof saaxiib noqotiin, bar wiilka ku shukaansado si qalad uu u dhicin. Maanta anagoo isjecel oo iswanaajinayno waxaa dhacay qalad, wiilkaasna qalad kuma laho ninka raga intaasuu gabadhu shukaansadaa. Laakiin labadeena niskeyma ogeyn, waayo haddii aan bari lahayn saaxiibtay waay, tanna waa saaxiibtay, haddaan dhihi lahayn uu naga xishoon lahaa. Saas daraateed saaxiibtaada wiilka aad shukaansato, u yaraan u sheeg magaciisa, sabirkiisana tus, si biri qalad u dhicin. Runtii qisadu waa xanuun badan. Waa laba gabar oo hal wiil isla shukaansaday, labada gabar mid ka midana uu guursaday. Marka saaxiibtinimadu waa shay qaali ah, waxyaaba waxaa jira qurux badan in la kala qarsado. Hadda maanta labadaas gabar hadday sabirka bari lahaayeen, sabirka ay tusi lahayd ama magaciisa ay u sheegi lahayd, waxaa laga yaabaa ma aragtay in dhibaatada ay dhici lahayn. Marka xataa waxyaabaha qaar oo xanuunka badan waxaa ka mid ah markii wax kam ay kugu dhacaan. Marka insha Allah qisooyinka way badan yihiin, waa soo wadnaa qisooyin kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh oo noo sii share garay. Halkani waa hoyga qisooyinka. Aad u mahadsantiin meel baa joogtaan, ha noolaada jacaylka. Thank you.